madaxweynihii hore ee maamul goboleedki hirshabeelle doar maxamed cabdi waare haatanna ka mid ah la taliyyaasha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo wareysi bixiyey ayaa uga hadlay dagaalka dowladda federaalk soomaaliya ay kula jirto ururka al-shabaab ee iminkadan ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gudaha dalka madaxweyne waare ayaa soo hadalqaaday dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka shabeelaha dhexe iyo galgaduud intaas oo dhanna al-shabaab ay ku gacansareeyeen taasina ay tahay buu yiri mid nasiib darro ah waxaana uu tilmaamay in ay dagaalkaasi dhabka ahayn qabailada dega gobolada galgaduud iyo sabelahadhexe waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dagaalka al-shabaab looga soo horjeedo uu noqdo mid isku duubni oo dhinac kasta doorkiisa uu ka qaato haseyeeshee qabaailada dega gobolada galgaduud iyo shabeelaha dhexe mudugna qaybka ah aysan dhabka ahayn dagaalkaasi loga soo horjeedo ururka al-shabaab madaxweyne waare ayaa dhanka kale eedeyn kala duldhacay wasiirka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed jaamac kaas oo ku eedeeyey inuu kala dhantaalay saraakiisha ciidamada xoogga dalka waana tan keentay in ciidamada xoogga dalka ay ku dhabarjabaan dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka cusweyne ee ka tirsan gobolka galgaduud islamarkaana ciidamada xoogga dhibaato xoogan ay dagaalkaasi kala kulmeen marka loo eego weerarkii ay soo qaadeen ururka al-shabaab waxaana uu sheegay intaasi ay tahay nasiib darro in mas-uulkii wasaaradda xukumay uu ka shaqeeyo dabargoynta ciidamada xoogga iyo dhabarjabka dagaalka looga soo horjeedo ururka al-shabaab hase yeeshee ma caddayn sababta iyo waxaa keenay in uu kala dhantaalo wasiirka wasaarada gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya waraysigii uu bixiyey madaxweynihii horeee maamul goboleedki hirshabeelle maxamed cabdiwaare hase yeeshee warar waxaa jiray in khilaaf uu soo kala dhexgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka taas oo keentay in ciidamada laba garab ay u kala qaybsamaan taasi oo keentay in deegaano iyo degmooyin bilo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka ay dib uga soo gurtaan islamarkaana iminkadan ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi ururka al-shabaab oo dib ugu soo laabtay hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo haatan ku sugan degmada maxaas ee gobolka iiraan ayaa ka shaqeynaya sidii ciidamada dowladda boorka ay isaga jafi lahaayeen isla markaana ay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadii ay dib uga soo laabteen islamarkaana ay halkaasi ka saaraan cabduaadir maamed c b a magaalaa muqdisho uga adeego mل kasta ku bixi biilasa udir han lagaga soo diro m walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premiar bank la soo deg maanta oo ku maare kuna hormari nolaada dhaaale remier wl